Xasan Cali Qeere ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu heliyay xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhig iyo xarakeer jaridba ka sameeyey qaybo ka mid ah degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu horreyn dhagax dhigay dhismaha cisbitaalka Xudur iyo guriga martida, halka sidoo kale uu ra-iisul wasaaruhu xariga ka jaray mashruuca nalalka cadceedda ku shaqeeya ee laga hirgeliyey waddada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo xarunta gobolka Bakool. Xasan Cali Qeere, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa dhinaca kale bixiyey lacagta lagu dhisayo garoonka kubadda cagta ee Tiktor Waaberi ee ku yaala gudaha degmada Xudur. Markuu ra-iisul wasaaruhu xarig dhigaas iyo sidoo kale dhagax dhiga iyo xarika jaridaba uu ka sameeyey degmada Xudur ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool, waxa uuna ka hadlayaa bal arrimahan uu ra-iisul wasaaruhu maanta ka sameeyey degmada Xudur iyo faa'iidada ay u leedahay shacabka ku nool degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu dhigay saakan dhagax dhigid ka sameeyey hal mashruuc oo laga sameeyey xarunta gobolka oo guri madaxtooye laga dhisaay. Meesha kaleetana waxaa waaye regional hospitalki, isbitaalkii weynaa gobolka oo burbursanaa 30 sano, kaasna waxaa waaye waa dhagaxa la dhigay. Tan kale waxaa furitaan lagu sameeyey waddadii solar light-kii oo maxay too dhawaanta dhammaateen waa la furay waddadiina, furitaana lagu sameeyey. Qalad isbitaal male, gobolka isbitaal male, isbitaalkii weynaa gobolka oo dhan oo eber ahaa 30 sano, muddo 30 sanaha qaab ku jiray, haddii la dhiso isbitaalkaas ay helaan waxay ka maarmi karaan xamar in la aadaato, waa ka maarmaan iyo baydhow iyo meelahaas. Marka isbitaalkaas oo isbitaal weyn ahaa oo ka koobnaa dhowr qol ilaa 300-400 oo maxay too qofooda saaxin jirtay, isbitaalkaas yacni muddo 30 sano ayuu gaab ahay. Saa kata haddii maxay too oo dadkan gobolka jooga haddii loo dhiso faa'iido weyn ay u tahay. Waxaa kaloo faa'iido u ah gobolka in laga dhiso guri maxay too oo martiyad oo state ah oo harunta gobolkana waxaa waaye waxaa laga maarmi karaa maxay too albeergooyinka dadka mas-uuliyiinta ay saaxan jireen, haddii maxay too dhismahaas la helo asagana waa laga maarmi karaa maxay too in laga faa'iidaysto oo maxay too looga faa'iidaysto gobolka. Tan kaleeto waxaa waaye faa'iido ay u leedahay waddada oo solar light-ka, maxaa waddadan mugdi ahayd muddo ilaa iyo 3 kilomitir oo mugdi ah oo xaafad ku dhex taal, haddii nal loo shaday habeen iyo maalin ah oo light solar light ah habeen walba ah oo aan batrool lagu shubayn oo iska shadan, taas ayadana faa'iido weyn ay u tahay dadka maxay too ku nool degmada Xudur.